مشروع فرن ayaa laga hirgeliyay bartamaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay kaga faa'iideystaan dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan warbixinta warkaani waxa magaalada Baladweyne ka soo diray Maxamed mashruucani afurinta dadka Soomaaliyeed tabaleysan horeyna ay saameynta ugu yeeshatay abaartii ku dhufatay qayb ka mid ah Soomaaliya ee maanta laga daafuray magaalada Baladweyne ayaa socon doona inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan si ay uga faa'iideystaan dadka danyarta ah misana Soomaalna mashruucan waxaa shacabka Soomaaliyeed ku taageertay dowladda Saudi Arabia gaar ahaan markas Malik Salman waxana soo agaasimay xafiiska ururada Islaamka Soomaaliya waxana fulinaya jamciyadda Sadaqa Jarati iyada oo kun ruux oo Soomaan maalin walba lagu afurin doono xarumo ku yaala magaalada Baladweyne laban siin doono cunto isku dheeli jiran oo loogu talagalay dadkaasi soona mashruucani waxaa Baladweyne ka daafuray gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheikh Xuseen Cismaan Cali wuxuuna u mahadceliyay dowladda Saudi Arabia runtii maamulka gobolka Hiiraan waxaa sharaf maanta inuu daafuro uu qayb ka ahaado uu gurtu ka ahaado barnaamijka iftaar oo saacad oo loogu talagalay dadka saacadaynta ah in lagu anfuriyo gaar ahaan dadka abaarta ay soo saameysay runtii waa aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii mashruucan oo nooga yimid walaalahayna mamlakada carabiya sacuudiya gaar ahaan Malik iyo Salmaan oo markaa dowladda sacuudiya yacni markaa ka socda iyo xafiiska ururka islaamka OIC oo isku dabariday hawshan oo soo qaban qaabiyey iyo ilmihii sadaaq oo hadda halkaas fulinayso 500 qof oo hadda halkaas fulinayso iyo 500 kale oo xaafadda Buundiweyn iyadana SYDD ay iyagana ay fulinayaan guud ahaan yacni gobolka Hiiraan waxaana lagu dayaq 2000 wani burto 450 ah iyo Dalalaxo 550 ah marka la isku dadaro waa 2000 waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan mahadcelinaynaa Malik Salmaan dowladda Sacuudiga markaa ka tirsan oo runtii barnaamijkan yacni aasaaskiisii hore halkaas uu ka yimid oo aan ugu kaalmeeyey runtii gobolka Hiiraan markii abaaro badanaa ka jiri dadka hadal afurinana waa dadkii abaarta ay soo saameysay waa hadda halkaas ka muuqda oo horkeeda fadhiyo oo runtii aad u dhibaataysan waa ka mahadcelinaynaa 400% maamulka gobolka Hiiraan heer gobol heer degmo waxaan u mahadcelinaynaa 400% almamlaka alcarabiya sacuudiya madaxdayna u mahadcelinaynaa oo Malik Salmaan ugu horeeyo waxaan u marinaynaa xafiiska ururka islaamka u mahadcelinaynaa oo IC waxaan u mahadcelinaynaa jamciyadda sadaqa u mahadcelinaynaa hawshan fulinayso mashruuca maanta waa furan yahay maanta bilow waaye ilaa wuxuu soconayaa inta soonka uu ka dhamaanayo waa soconayaa ilaahay mashruuca maanta waa furan ugu dambeyn isla goobta waxaa ka hadlay Dr. Mahad Maxamed oo ka mid ah OIC maanta oo ah maalinta bisha Ramadaan ugu horeysa sabti ah Ramadaan maalinta sabti ah kood bisha sanadka 1408 hijriga oo ku beegan 27 bisha May sanadka 2017 waxaan halkan u joognaa munaasabad lagu dahfurayo mashruuca iftaar asaa'im oo ah afurinta qofka Soomaan ee tabaleysan mashruucan oo ah loogu talagalay dadka ay abaaraha iyo duruufaha adag ay saameeyeen haddana soonka uu ku soo galay in laga caawiyo sidii oo afuri lahaayeen si ay farxadda maaragtay soonka ula wadaagaan dadka walaalahood muslimiinta ah mashruucan waxaa muxuu ahaa ku taageeray shacabka Soomaaliyeed dowladda Saudi Arabia markas Malik Salmaan ama King Salmaan Center for Humanitarian waxaa isu dabariday oo arrintan soo abaabulay xafiiska ururada Islaamka Soomaaliya OIC waxaa hirgeliyay jumciyadda Sadaqa Sadaqa Jarati oo halkan ku afurin doonto muxuu ahaa dad gaaraya 500 qof dadkaas oo la siin doono cunto dheeli tiran caafimaad ahaana la ilaaliyay sida loo waxeeyey iyo sida loo siinayo cuntadaas oo la siin doono inta lagu guda jiro bisha Ramadaan 30 maalin oo maanta ay bilaabanayso sidoo kaleenta insha allah sida ay halkan uga sameynaysa jumciyadda Sadaqa 500 qof ayaa waxaa magaaladan isla magaaladan xaafadda Buundiweyn waxaa looga sameyn doonaa iyadana 500 qof oo kaleento iyadana la siinayo cunto diyaarsan oo dheeli tiran oo qofka saaimka loogu talagalay iyadoo ujeedada xoogga la saaraya ama diiradda dadka tabaleysan ama dadka aadka u nugul dadka waayeelka ah dadka haweenka ah dadkaasoo dhan ama dadka duruufaysan guud ahaan gobolka guud ahaan waxaa loogu talagalay 2000 qof oo loo qeybiyey magaalooyinka insha allah waxaan u deynayaa maamulka
een halkan baladweyn oo maanta aan taaganahay insha Allah waxa ka dhici doona 10,000 qof oo labada een partner ay hirgelin doonaan Maxamed Ibrahim Siyaad TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV baladweyne